sida ay qortay talaadada maanta wakaaladda wararka AP. Ninka caddaanka ee ku nool magaalada New York ayaa isniintii qirtay dambi ah in uu hanjabay Ilhan Cumar oo ka tirsan golaha Kongareeska dalka Mareykanka. Patrick Carlanio ayaa ka hor qirtay maxkamadda magaalada Rochester in uu hanjabay Ilhan Cumar oo noqotay qofkii ugu horreysay ee Soomaaliya oo xildhibaan ka noqota dalka Mareykanka, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Ninkan ayaa mar kale la xukumi doonaa bisha Febraayo 14-keeda sida xirbeegtida maxkamadda Rochester ay ku warantay. Qareenka maxkamadda James Candy waxa uu sheegay in kiiskan uu iftiiminayo in xuquuqda hadalka xorriyadda ah uu qaadanayo mas-uulka in shakhsiyaadka aysan samaynin hanjabaad ku wajahan dadka sharci dejiyaasha ee dalkan Mareykanka, sababtoo ah waxay arrintan sababi kartaa in ay ku raacaan, ayuu yiri qareenka maxkamadda. Ilhan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waxay ka mid tahay haweenkii ugu horreeyay ee muslim ah ee ka tirsan golaha Kongareeska. Xafiiskeeda ilaa hadda wax jawaab ah kama bixin kiiska Carlanio. Xerilaalyaasha ayaa u sheegay in ninkan u hanjabay Ilhan oo 50 jir ah. Xafiiska Ilhan uu tagay bishii Maarso una sheegay shaqaale ka tirsan in uu markaasi ka tirsan yahay kooxa argagixisada, waxaana uu ku hanjabay in uu tooganayo haweeneydan reer Minnesota. Carlanio wuxuu markii dambe u sheegay hay-adda sirdoonka dalka Mareykanka FBI-da inuu yahay nin Mareykan ah oo wadani ah. Waxaan necbahay, buu yiri, dadka aan u arko inay yihiin muslimiinta xaq jirka ah ee ka tirsan dowladda Mareykanka. Wuxuu ka mid yahay dadka la dhacsan siyaasadda madaxweyne Donald Trump. Qareenka Carlanio, Sonia Soglin, waxa ay u sheegtay maxkamadda in Carlo uu aad u jecel yahay, waxa uu aaminsan yahay, xaqna uu leeyahay inuu soo bandhigo. Wuxuu qaatay mas-uuliyadda adeegsiga hanjabaad iyo hadal aan habboonayn si uu u muujiyo waxa uu aaminsan yahay, ayay ku tiri email, iyadoo hadalkeeda intaa raacisay, iyadoo qoraalkeeda intaa raacisay Carlanio inuusan weligii ku fikirin inuu waxyeelleeyo Ilhan Cumar, isla markaana qorshahaas uusan dhabka ahayn. Sidoo kale, ninkan Carlanio waxyaabaha uu qirtay waxaa ka mid a in uu si sharci darraa u haystay hub lagana mamnuucay sanadkii 1998, sida xerilaalyaashu ay sheegeen. Ilhan Cumar oo ah Soomaali Mareykan ayaa la kulantay dhaleecayn uga timid Trump iyo kuwa taageersan siyaasadiisa bilihii ugu dambeeyey, gaar ahaan markii ay ka hadashay arrimaha Israa'iil iyo weerarkii 9/11 ee lagu qaaday dalka Mareykanka. Ilhan ayaa raaligelin ka bixisay hadallada ay sheegtay, waxaana ay tiri ma dhaleecaynayo Yuhuudda. Waxay sheegtay in ay dhaleecaynta dowladda Israa'iil aysan ahayn mid nacayb ku salaysan. Bishii lasoo dhaafay, senator laga soo doorto gobolka North Dakota ayaa sheegay in uu ka xun yahay inuu soo daabaco sawir muddo dheer la qaaday oo la sheegay in uu muujinayo Ilhan Cumar oo hub sidata kuna sugan mid ka mid a xeryaha tababarka Alqaacida. Laakiin xildhibaankan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, Olay Lezan, ayaa intaa ku daray inuusan raaligelin ka bixin doonin hadalka uu sheegay. Ilhan Cumar waa 40 jir, Soomaaliya ayay ka qaxday xilligii dagaalada sokeeye ay socdeen, daadeeduna xilligaa waxay ahayd 8 sano. Muddo 4 sano ayay ku nooleed iyada iyo qoyskeedu, muddo 4 sano ayay ku noolaayeen iyada iyo qoyskeeda xeryaha qaxootiga dhadhaab ee dalka Kenya. Mareykanku waxay tagtay iyadoo 12 sano jir ah. Erayada Ingiriiska ay garanaysay markii ay tagaysay Mareykanka waxay ahaayeen hello iyo amus oo kaliya. Inta ayaan daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa warbixintii gaarka ahayd ee ka hadlaysay ninkii caddaanka ahaa ee u hanjabay Ilhan Cumar oo qirtay dambigii lagu haystay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channel-kan subscribe, saar calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Sheer dhe oo sii faafi lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi.